مناسبة si weyn loo soo agaasimay ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira aqoonyahanno wax garad ganacsato dhalinyaro haween iyo caruur kor u dhaafay kumanaan kun kumanaan kalena ay qaadi weysay goobtii loogu tala galay in lagu soo dhaweeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika munaasabada oo ay ka hadleen xubno kala duwan iyo ururada jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika uu ka kooban yahay ayaa ka codsaday mudane farmaajo inuu noqdo musharax madaxweynaha Soomaaliya doorashada lagu wado in ay dhacdo sanada 2016 iyaga oo u sheegay inay Ilaahay uga baryeeyaan inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya waxayna intaa ku dareen in ay u arkaan inuu yahay ninka kaliya ee samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed ee colaaduhu ragaadiyeen 25 sano ee ugu dambeeyay maxamed abdullahi farmaajo qad waxa sam example ugu filan iyo tusaale meeshii aad tagto oo Soomaaliye isugu timaad in ay ka badan tahay meelaha madaxweynayaasha iyo dadka hadda xilalka haya ay yimaadeen inay ka badan tahay oo aad ka fog meeshii badan ka faafay ra'iisul wasaarihii hore hawsha hadda xaggaaga ay jirtaa waa arkaysaa shacab gudsaday ku rabaan waxayna shacab ka turjumaysaa baahi ay shacabku u qabaan hoggaamiye waxa ummadaan haysata leadership la'aan waxay ku jireen 25 sano dhibkaas baahida haysa ayay muujinayaan inay kuleelka fadhiyaan inay nambarkan isugu yimaadaan inay ku tusaan iyad wanaagaas marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay hawsha hadda xaggaaga jirtaa oo ku ducaynaa in ilaahay kuu sahlo kuguna guuleeyo aanu kugu ceebayn waxa safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Koonfur Afrika danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ka qayb qaatay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo dhaweeyaan mas'uul xil culus ka soo qabtay dalka Soomaaliya oo booqasho ugu yimid jaaliyada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxaan aad uga faraxsanahay soo dhaweyntaas soo dhaweyseen ra'iisul wasaarihii hore mudane maxamed abdullahi farmaajo waxaan rabaa inaan u sheego anigu ku hadlaya magaciini magaca safaaradda qofkii south africa soo booqday soo faraxsanaa ka tagaa farxadna way u siman yihiin qofka soo yimaada wuxuu rabaa xilaa mudane maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo booqasho ku yimid dalkani koonfur afrika ayaa ujeedadiisu tahay in madnimo iyo isfaham ay gaaraan bulshada soomaaliyeed ee dunida dacaladeed iyo gudaha dalka ku nool ayna u yeelan lahaayeen qaaraan qaran waxa uu intaa ku daray dib u dhaca soomaalida iyo sida wadamada afrikaanta oo qaatay xorriyadda soomaaliya kadib markii aan xorownay 1960
waxaanu ku taliyay in looga daydo dawladahaasi sida ay u maareeyeen maamulkooda iskuna fahmeen iyaga oo kala luqad iyo kala jinsi ahba mudanayaal iyo marwooyin kulliin waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan rabaa inaan idin la wadaago dibka aan ku jirno wadamo badan ayaa soo maray mid maqalaysan wadamo badan ayaa soo maray dibkan ku jirno Soomaaliya markay xurriyada qaadatay 1960 1960 waxaan ahayn dawladihii Afrika ugu horeeyay oo xurriyada qaatay inta badan wadamada Afrikaanka markaan qaadanay xurriyada kadib ayay qaateen saasay tahayna waa ugu liidana qofka waxa wanaagsan inuu ogyahay cudurkiisa hadaan cudurkaaga aadan ogeyn daawo ma raadsanaysan waa ugu liidana Afrika waxaan nahay meesha ugu hooseysa anagoo ah dad aad u aqli badan anagoo ah dad maxaan ku raahdaa wax walba mid ka ah hadee noqoto diin hadee noqoto luqad hadee noqoto dhaqan iyo dhalashaba maxay ku dhacday marka taasan rabaa xogaa inaan dul maro intaan halka ee meesha ay ku jirto aan abaarin dawladihii afrikaanka ahaa oo kadib xorriyadda qaatay waa naga culays badnaayeen maxaa yeelay wadamadii colonialka ahaa oo gumaystiga ahaa markii ay goosanayeen afrika waxaan ahayn wadanka ama wadamada ugu roon yaan ahayn maxaa yeelay ayay yurubiyaanku markay qaybsanayeen afrika qaybsanayeen ama adduunka qaybsanayeen ay maabka u samaysanayeen waxay u samaysteen iyaga wax dan u ah waxay isku dareen dadyow aan islahayn waxay isku dareen dadyow kala dhaqan ah waxay isku dareen dadyow kala diin ah annagase kuma jirno kuwaas wadamadaasi waxaa ka mid ah kuwa dariska nala ah kenya ka mid ah tanzania ka mid ah uganda ka mid ah burundi rwanda ka mid ah conga ka mid ah central africa ka mid ah west africa iyo south africa ka mid ah wadamo waxaa la isu geeyay aan waxba wadaagin waxna ka dhaxeynin laakiin waa naga ficnaadeen marka hadduu qofku ka fiican yahay waxba looga daydaa waa lagu daydaa annagana runtii soomaali haddaan nahay koobiga ku fiicannahay laakiin dhankaas waxba uga mayna dayan laakiin haddaan idin siinayaa sidaan uga dayan lahayn dawladahaasi markay arkeen in isticmaarkii uu ka baxay oo laysaga kala tegay laba choice yey lahaayeen waxay lahaayeen inay isdhameeyaan bacdama aysan waxba wadaagin iyo waxay lahaayeen inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo xikmad iyo caqli la yimaadaan madaxdoodii iyo hoggaamiyaashoodii baa intay fariisteen waxay yiraahdeen waana laga dhex baxay ma dagaalnaa mis dhameynnaa oo ma qaxnaa mise waa wada hadalnaa wadahadalkoodu wuxuu ahaa haddaan nahay tanzania haddaan nahay kenya waa isku darayaa kulligood ogow haddaan nahay uganda haddaan nahay suudaan maxaa commonality aan leenahay maxaan wadaagnaa maxaanse ku kala duwannahay qalin iyo buug iyo qaateen waxay taxeen ama safeen waxa ay isaga mid ka yihiin waxay isaga mid yihiin waa waayeen waxay ku kala duwan yihiin waxay noqdeen dad aanan luqad lahayn dad aan isku diin ahayn dad aan dhaqan iyo dhalasho lahayn waxay meeshaas ka soo bixiyeen marka sidee wada noolaan lahaayeen iyo meeshaas ka soo saareen waxay yiraahdeen haddaan kala diinnahay oo kristan leenahay oo muslim leenahay oo leenahay dadka traditional spiritka aaminsan iyo awowyaashood waxay yiraahdeen kii kristaan ahow kaniisadaada aad axadii kii muslim ahow masaajidkaaga dhiso jimcadaada tukashantaada ku tuko laakiin cidna ha ku qasbin diintaada kii shaydaan iyo jinni aaminsanow fooxaaga iska shido qof walba meesha wuxuu rabaa ha aamino laakiin cidna ha ku qasbina waxaa aaminsan tihiin waxay yidhaahdeen waa wax fiican meeshaasina wax ka barana weeye marka
أنا يا مركا ماشي حالك إنه قدره وهو جان ويا مركا أنا هو جان قارة فرت كوفي قمايو ماشي لوبا هي هي صومالي إن لقصه وهو جان هو جان كاسو كقشة أم وحكة كوبي قرية كواس أفريكان كاوه نقدرن أو محبوب ذاقين هو جان كاسو وح على الرواين ويرهدو ورمحان سجن بدنا هاي هرت محان سو كل دوّنة وحان سجن بدنا هاي وح والبابا محان كل دوّنة ما بقارنا هاي وحان كل دوّنة هاي بقى هل قف أي شيء وحان كل دوّنة مركّه رئيس وحان كل دوّنة هاي اللي ندين تي واو ضلنا لنا هاي دت سلانا لنا هاي بقول كيف بقول دت سكولا قرانا لنا هاي أو اسمه ذي قرص ده كوا قوي دكان يكن كفر دكان غير قرا لنا هاي وانا قنا يدت كان بيرلي ده وحان كل دوّنة هاي ماله لقدي واللقدي مركّه وحي هاي أنت هسي فروة وين اللي قرّه رنتي أنت هسا وحن كقرني فرير ير مركّه سان وحن لسه بحني اللي القبيل كم كل دوين سك قبيل النهاية سومالي وحال قبيل سومالي جدين وحن لسه بحني خير وحلي رهلا مرك فخير كوا فاميلي وجو أنت هنسك أبو منو هم كرني موقت حتى دو أباها الجورس الله تنا قوم مركا كلا رهير الله إلهي وانا بديل مركا كلا رهير أهانشي يا وحا لغدقة وح وين أنا قوة بينا سكو ديقنا هاي وقادة أو سكو دقنا هاي وحا وبالين يا وحا ليري كلا رهير ياتيهن ليدر اسكي نوشي إلها ورهير وحا ومعها وإن آن كوهيشي نو إنا وضا نوالانو أنا قوة رهير حاسة أو إلهي نبديي إنا كوهيشي نو إنا وضا نوالانو oo aan ku heshiino inaan sharaf ku wada noolaano oo aan ku heshiino inaan midowno hoggaankaas waxa laga rabaa marka waxa laga rabaa oo shaqadiisu ay tahay intaas kaliya ma aha inuu cadaalad ii dadka horseedo cadaalad inuu dadku horseedo inuu daacadnimo la yimaado محايرة وحور بوضع عدنمه وقاله نيكا مسؤول كاه هادوس دا عدا هين وحوكينا دادان دا عدا هين كواسا وحاليا مارك اوسكو كين دراه وقاله محايرة قفكا هادو حلوسان يهي وحور ربا كل جينا وضح حنوصرنا قفكا سو حالا قربا هقان كاه انو آمن ليه او امد داسي بلانتو كاقاضي ايو وحالو قديبي انو سيدي هاي ugu maamulo oo ki tuuga ha u qabto tuuga qabiil malaha ogaada reer malaha maxay leey qofka xun wuxuu gadaal gashadaa reer haduu xun yahay wuxuu yiraahdaa reer ahaana nalo haysta waa nin xun ogaada oo soo dhigtay inuu dadka dhaco wuxuu khaldaya dadka marka uu leeyahay siduu isagu wixiis u qaato adoo ku khaldaya ku leeyahay reer ahaan reer kaas noo nicibihiin ogaada marka anagu waxaan qirnay hal qof oo meesha fadhiya haduu ii sheega caawa inaan wax ku kala duwanahay hal mar halkaas aan ka baxaya isku dhaqan ma nahay ma dhaqan kale oo aan Soomaali aan ahayn ma jira soo dad salaana ma nihiin dad soo dad di luqad wadaaga ma nihiin daawadayaal halka barnaamijkan oo idin kaga yimaanayay waa TV-ga caalamiga ah ee Home Cable waxaana idin la socodsiinaya anigoo ah Abdixakiin Ibraahin Konfur Afrika inta aynu mar kale barnaamij aan kanay oo kala ku kulmeyno waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo